munaasabada ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug axmeddeeq cabdi maxamed falko iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi dhoore munaasabada lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid hanta dhowrka galmudug xaashi maxamed cismaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabada ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlaya gaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug axmanuur cali sahal iyo hanta dhowrka dowlad goboleedka galmudug sharaf ay noo tahay inaad naga soo qayb gashaan maanta xafladan ujeedka aan iskugu nimid waxay tahay inay loo kala wareejiyo xilalkii wasiirada cusub iyo wasiirkii hore maaratay wasaaradda waxbarashada laguna soo dhaweeyo wasiirada cusub si shaqadoodii iyo waajibaadkii dowladdu ay u idmatay halkaa uga sii wadaan haddii la qadiro waxaa sharafna ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada haddaan nahay wasiirkeenna axmed deeq oo maanta in halkan ku soo wareejinayna oo xilki maanta lagu wareejinayo iyo shaqooyinkii iyo waqtigii aan soo qaadanay inaan jeclaan lahayn inaan hortiina ugu mahad celinno asagoo runtii aan uu wasaaradda wax badan ku soo kordhiyey wax la taaban karo maalintii waxaan rajaynaya umalaynaya uu isagu la wareegahay inaysan jirin xafladdan oo kaleeta oo xil uu kula wareegay laakiin ay ahayd inuu wasaaraddii uun soo galay laakiin maantay iyadoo wax la taaban kara leh inuu halkan ku wareejinayo waxaan maanta goobta ugu nahay mas-uuliyad lala kala wareega waxay tilmaan u tahay waddada cagta aan saarna waxay tilmaan u tahay maamul wanaagga waxay tilmaan u tahay xaqiijinta mas-uuliyadda maamul ee heer wasaaradeed heer dowlad goboleed intaba waxaan aada uga mahadnaqaa wasiirkii hore waa hubaal wuxuu ka tegay taariikh waxaanana wuxuu ogaal ka nahay wasaaraddu meeshay joogtay maalintuu yimi iyo maanta meeshii uu ku wareejina waa wax lagu faani karo qofkana waxaa ugu micno badan markuu taariikhka tago sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug ee xilka wareejinaya axmed deeq cabdi maxamed falko iyo wasiirka cusub ee xilka kala wareegaya maxamed xaashi dhoore u farxad badan u qurux badan oonu halkan ku wareejinayno shaqadii adkeed oo maaragtay ayaan u haynay ummadda reer galmudug annagoo maaragtay aanu si ugu qurux badan aan ugu talagalnay inaan maaratay shaqadan u wareejino haddana mudan madaxweyne aanu ugu hormarnay wasaaradaha kale maadaama loo baahan yahay in shaqada lasii dardar geliyo ayna xakadna gelin si maaragtay mas-uuliyaddana maaratay ruux walbo maaratay xafiiska yimaada usugito baan maaratay aan degdeg uga dhignay mudana madaxweyne muddadii labada sanad ku dhaweeyd aan joognay xafiiska runtii waxaanu maanta ku faani karno maanta aan hayno waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhallinyarada hortaada ka muuqato waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn oo umado yeelato waa hoyum resourciga marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhallinyaro waxbaratay ee wasaaraddu ay leedahay runtii waa wax lagu faano waxaan rajay doonaa haddii ilaah yidhahdo intaanay in ka badan inay maaragtay usoo bixi doonaan waxbarashada galmudug ayna halkoodi ka sii wadi doonaan ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid waxaanu ku ammaanay wasiirka xilka wareejinaya muddadii oo xilka uu hayay kartidii hufnaanta uu ku soo shaqaynayay isagoo sidoo kale wasiirka xilka la wareegaya ku bogaadiyey inuu ku shaqeeyo karti iyo hufnaan looga baahan yahayna inuu isku xiro dhammaan deegaanada galmudug waxbarashadooda salaam bacdigeed sharaf ayay ii tahay inaan markhaati ka ahaado munaasabad sidaan u weyn oo ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee waxbarashada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xaqiiqdii wasaaradda waxbarashada waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee xil wareejin samaysa sidoo kale waxay tahay wasaaradda wasaaradaha ugu muhiimsan galmudug ee hadda dhisan ee wax wareejin kara wasaaradaha qaarkood baanba haysanba waxay wareejiyaan xaqiiqdii iyadoo aanu ognahay mas-uuliyiintii guud ee galmudug madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka in calan lagu wareejiyey oo aan anti kale oo lagu wareejiyay aysan jirin maanta waa farxad in wasaaraddu ay gaadiid wareejinayso ay wareejinayso qalab shaqaale intaan leego tababaran oo maasha allah waqti lasoo geliyey ay wareejinayso taasi waxay taariikh u tahay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan waqtiga geliyey
run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday anigu dhowr jeer wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray aad ayuu ammaaneen maamulka iyo mataqaana wasiirka iyo wasiirka xubeenka iyo dhamaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee galmudug Xasan Warar Korbaahinta Dalsan dhuusmareeb